وسيرك وسارة دهرو مرينة عافمات كسومالي لان حسن محمد علي قافادي يا قاسمها قودة وسارة ده عافمات كسومالي لان دكتر محمد عبد الحرقية يا ساكا هورتك قودة جوكتا ده يقولها قورتي ده سومالي لان كلان كاسو قاتي مدسة عداء ايا مركي وصور دماضي كلان كاسي وحا ورباهين تسي وده جرى الله اللي قدوميها قودة جوكتا ده يقولها قورتي ده حلبان طيب حسن بوبي يا وسيرك هرو مرينة عافمات كسومالي لان حسن محمد علي قافادي نمان wasiirada aad iyo aad bay mahadsan yihiin aan wasiirka caafimaadka ayaan wareysanay aan shaqadii qaranka uu hayay baan ka wareysanay si fiican oo dhinacyo badan iyo wajiyo badan oo wanaagsan iyo le ayuu noogu waramay aan waxaan wareystay gudaha joogtay golaha guurta jamhuuriyadda Soomaaliland aan si ay warbixintiisa aan ay ugu gudbiyaan golweynaha ugu gudbiyaan marka golaha soo fadhiisto aan warbixin aad iyo aad dhinacyo badan oo fara badan taabanaysan ayuu nasiiyay waana waajib shaqadii uu qaranka u hayay baan ka wareysanay tii aanu anagu haynayna waajibkayga baan gudanay aan aad iyo aad buu mahadsiin waxaanu la kulanay gudaha joogtada ee golaha guurtida taasoo aanu ugu nimi dalabkii caadiga ahaa ee wasaaradaha ugu yeedhi jireen xuquuraysiga shaqooyinka qaranka ay wasaaraddu hayaan waxaanu iska wareysanay shaqooyinkii aanu haynay iyo wixii su-aal ay u baahnaayeen oo aanu uga jawaabnay waxa aan isleeyahay xogtii iyo warbixinta aanu siinay iyo su-aalahayna weydiiyeenba waxa uga kordhay macluumaad iyana ay warbixintooda ay ku salayn doonaan haddii la yaaho wax badanna kaga ogaadeen maanta waqtigan aynu taagannahay iyo wasaaraddu waxay ku hawlan tahay iyo qaabkeeda shaqo iyo meelihii ay uga baahnaayeen inay xog dheeraada ka helaan oo aanu si fiican aanu anaguna aanu uga siinay waa hawshii qaranka ee la wada lahaa ee golayaasha ay wada lahaayeen waajibkana ahayd in laysu warhayo si cid kasta oo qaranka ka mid ah ay xog dhammaystiran u hesho si ay cid kasta oo u baahata inay iyaguna ay u gaadhsiiyaan marka aad iyo aad buu kulankaas u wanaagsanaa khadar said telefishinka sahan hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.